السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ميلكستو أجوكتان كسو لواذا فيديو كلا أو كسو بسان معلومات إيه information عن الله باهنين أو لكن إسكف يعني إلي إسكو قادة لابد يكون إيه لاباتان كمركو ساس أبي لو دي قف كستبه وحيود هاي أوب وساند عصوب قف عصوبة إسكالي قايا قف كي قور كو حساب تماي قف كي وحبرش كو حساب تماي قف كي إسكو اللي نيني أو إسده هاي واتقال ينجميني ساساند كان أو شقف يعانا هليسا أوبا هديرتان واكنا واهيسا قص dadkii waxa isku xisaabtamaayo dhan hal shay asoor istaago oo dhahay walaalayaal horta wad iska hadashin salaamu aleekum barasho wanaagsan coronavirus ali dhaha qofkii safar ku xisaabtamaayo wuxuu dhahay war heeday iska fadhiiso ana ku safraayo saasu meel kasta u maraaya qofkii guur rabay wuxuu dhahay war heeday guursanayna isdaji guurka faa'iido ma lahayn qofkii iskoolka qalin jabin rabana fasax xusiye oo wuxuu dhahay horta fadhiiso oo imtixaanada lagu leeyahay iska soo hubi adduunkii dhan waa la wadaagayaa banyahay aan afrika ka ahayn afrikaan noolaad adduunkii waa wareersan yahay dhaqaalihii china hoos u dhacay isku imaadkii iyo xafladihii waaweynaa waa la kansalay ciyaarihii banooniga taageerayaal la'aan aan la dheeli rabaa waxaasoo dhan waxaa sababay china niyo china dhib jecla halka qof oo ka adkahay oo iska kee dhegaysto waa ayeyday anoo virus corona iyo waxaas uga sheekeynaya xalay af buuxay waxay igu tiri aar la hadal chinese qashinkii qurunka ay cunayaan joojiyaani asbaabta aysan u dhahdeen ma aqaan laakiin markii ay tamaysay isaan ay ahayd gacanteeda ma aqaan waxa ay ka wado laakiin isaan ay ahayd maadaama horumarka technology-ga meel fiican uu maraayo haddeertan wixii geeskan ka dhacay geeskaas kale ka maqlaysid daawadeega sharafta badan oo coronavirus inta qof uu ku dhacay oo ka badbaaday iyo inta qof uu ku dhacay oo u dhimatay inta qof oo ka badbaaday waxay tahay 60,000 oo qof iyo ka badan inta qof oo u dhimatana waxaa waaya 3,000 iyo xoogaa waana saxsan tahay 300,000 3,000 ma yara intii dhimatayna allah u naxariisto laakiin taariikhdii si ay u soo bilaabatay ilaa iyo maanta dhacdooyinka noocan oo kale inta jeer ay dhaceen iyo inta qof oo ku geeriyootay taariikhda wax yar gadaal ugu noqonayna anaa ku dareensiinaya 3,000 maanta inay saxba ahayn dhacdadii ugu horeysay uu taariikhiyan buuq ku qortaba waxay ahayd 1986 intii u dhaxeysa kaliya taacuun antony waxaa loogu magacdaray xaakimka roma markaas haystay oo la dhaho marcos aurelius antonius populationka roma markaas markii la saadaaliyey intii deganeed waxay ahaayeen 15 milyan ilaa 17 milyan taariikhiyahanka soo qoray waxaa la dhahaa dio cassius waa romanian af buuxa wuxuu ku dhahay 3 meelood meel intii roma ku nooleed waa geeriyoodeen dhacdadii labaad taacuun justinian oo ku dhacay al-imbaratoriya al-byzantiya egypt aa u naqaana hadeertan waa masar waxay ahayd 541 ilaa iyo 767 masaruna ka bilowday adduunkuna saas ugu faafay meeshii ugu horreysay uu ku dhaco waxay ahayd al-qastantiniya turkiya istanbul aa la dhahaa hadeertan adduunku waa isbedel wallah dooliyaashii masar joogay uu ku dhacay dooliyaashii intii ka arsaaqsadeen doomankii intii aadeen turkiga sidii ku tegey dooliyaasha arsaaqdooda ma hayna kale xadda dooliyaasha iska safraane fiisa lagama rabo oo iska baashaalayaan tamaashaad iska soo raaxaystaan kale taariikhiyahayaasha say sheegeen maalintii la dhaho alleyle waa laga badbaaday oo dad badanna ma dhimanin ugu yaraan waxaa dhiman jirtay 10,000 oo qof daawadaha sharafta lahu nambaradaha isku qaldin coronavirus suu u bilowday ilaa iyo haddeertaan inta qof ku geeriyootay waa 3,000 keliya taacuun justinian suu u bilowdana maalin kasta 10,000 ku geeriyoon jirtay adoona xisaabsanaya jirada la dhaho tifos dagaalkii adduunkii koowaad dadka eber ka dhigtay bahala yaryariiso micro ah waaye iyo jeermis iyo injir hah dagaalkii adduunkii koowaad waxaa ku geeriyootay 16 milyan keliya jiradan la dhaho tifos waxay dishay ugu yaraan 17 milyan daawadaheega sharafta allah xisaabaha isku qaldin 17,000 kuma dhihin waa 17 milyan daawadaheega sharafta allahow qofa milkiina kamid hadduu kugu dhibo uu ku dhaho injirta hala yaabin ma yaqaano inaad ruushka iyo Poland iyo Romania aa ugu yaraan 17 milyan oo qof aad ka soo dishay dagaalka adduunkii koowaad inta qof oo ku dhimatay in ka badan inaad adiga dishay hala yaabin ma yaqaano buuggii samaan dhoweeda aqrinayay when diseases makes history waxaa qoray nin finlandais oo dhaho Pekka Hamalainen suu sheegay meelaha uu ku bato meelaha uu dagaalka ka jiro iyo qaxa iyo baahida iyo maskaxdaada waa buuxdaa su'aal fiican baa soo wadaa waxay dhihi doontaa soo intaas keliya maaha inta qof oo dhimatay daawadaheega sharafta lahow aniga degdega kuguma ogeynaya kaala taliyo degdega ayeeday baa lagu soo furay waa jeclaan lahaa inay intaas keliya ku ekaadaan warsheekada waa dheerta koob dhega jabshe asoo qabsanaya qarnigii 16-aad ilaa ay qarnigii 17-aad intuu dhexeysay daacuunkii ugu weynaa oo bani aadan ku dhaco wuxuu ahaa daacuunkii ku dhacay El Grande Mexico populationka markaas ku noolaa Mexico waxay ahaayeen 28 milyan waxaa ku dhintay 90% ilaa iyo 95% daawadaheega sharafta allah oo coronavirus ka cabsanaayo waxaa soo hartay 3 milyan keliya 28 milyan
waxaa ka soo hartay 3 milyan kaliya taariikhiyaasha qarkood way sheegeen jiradaas wixii keenay waxay ahaayeen cadcadaan kirabe wadankii inay gumeysteen awada waxyaalo badan oo waxaa jira kala xishoonay adiidanahay inaan ku sheego sida kolaridi oo ku dhacday ruushka waxaa ku dhimatay 1 milyan iyo ka badan iyo daacunki midoobaa 1347 ilaa 1353 ama say u yaqaanaan reer sweden iyo danmark morse atra the black death daacunkaas ee dadka sheegaan iska maskiin u ahaa waxa ku geeriyootay 20 milyan أوقف. لكن هذا أغرش البوغي أو قوري ريتشارد بارنيرد The Sick Rose وفهمي سا وحلا له بوسبوس إيه جر إيه داعون ذاتك داعون كا إيه بوسبوس كا إيه جروين كي لصور دافة أودن تايور نان هدا أريك تتبوغاس لباتوين كي أي صوم مرين مركا بنوني يكسو دهديد إيه هو يدا كود هذا داعون على وضايت الله كو قريدو وكحنا غيسا لكن هويا وهويا وانا كو جعيشا هاي لكن هذيك بنوني يكسو داهن دير سيدو قدخ سيها بدن قريقو كو إيمو ور أو ديرو سو انت اسكلي ماها daawada uu jeedaa moos baa u doontaa sheekadan 1918kii iyo 1920kii intuu u dhaxeeyay adduunka markaas uu hurdada ka kacay waxa hurdada ka kaciyay jirro la dhaho the spanish flu hargabkii spain laba sano kaliya waxa ku dhimatay 100 milyan iyo ka badan wax yar isdaji mooska gacanta ku hayo yusuf qusirin nambarka uu ku sheegayay wax yar ma aha 100 milyan iyo ka badan waa ku sugaya wax yar iska dhanaacsii daawadahayga sharafta leh haddii wax ka cabsanaysid jiradaas ka cabso subhana allah adduunkii hal marsaas ugu faaftay laba sano gudaheeda intay dili kartay dishay iskeedayna u baxday ilaa iyo haddana daawo looma hayo laa samax allah jiradaas haday mar dambe adduunka ku soo noqoto waa la gacan galay allah naga qabto intii ku dhimatayna allah u naxariisto 1918kii markii ugu horeysay wuxuu ahaa adduunku uu arko HIV waa AIDS ka 1918kii ilaa maanta intii u dhimatay waxay marayaan 25 milyan allah naga xijaabe maanta AIDS qofka uu ku dhaco percentage ka uga badbaaday aad iyo aad ay u yartahay hargabki khansiirka 2009kii waxa u dhimatay 15,000 oo qof afrikakii ku dhaca aawi 2015kii ilaa 2018kii ebola virus 15,000 ka badan aa ku dhimatay laakiin dadka nambarada iyo xisaabaha jecel say wax u arkeen qarni kasta inay dhacdo weyn bani aadanimada qabsato kasoo bilow 1720kii the great plague wuxuu ku dhacay Faransiiska wuxuu kasoo bilowday magaalada la dhaho Marsilia 100 sano ka soo wareegtay waa hal qarniya 1820kii cholera oo Indonesia iyo Thailand iyo Philippines soo gaartay qarnigu ku xiga goormay waaye 1920kii Spanish flu waa tuu dadkii ebar ka dhiga oo 100 milyan ka badan dilay qarnigii afaraad 2020kii coronavirus saa u jeedid qarni kasta number 20 lama aamini karo adoo safar iyo guur iyo wax isku diyaarinaya wax iska soo baxayaan daawada aqoon fiican aan ku leeyahay waxaa tahay qofka jecel inuu wax kasta ka salgaaro su'aashaadana waxaa waaye nuuska iyo miidiyaha waxyaalaha kale oo muhiimka ah may ka hadlaan maraykanka kaliya bil kasta ugu yaraan 250 qof ah waxay u dhimataa overdose aspirin aspirinka iska badiyaana u dhintaan 20,000 waxay u dhintaan wax la dhaho miracle mistakes dhakhtar daawo qaldan uu qoray intaasna waa maraykanka kaliya international ahaan hargabka caadiga bil kasta waxaa u dhimato ugu yaraan 38,000 qof miidiyaha waxaas may ka hadlaan HIV AIDS-ka haddirtan ka hadlayna bil kasta ugu yaraan waxaa u dhimato 49,000 oo qof shir gaariyeed kaliya bil kasta waxaa ku geeriyooto 90,000 oo qof ay weli ku sii dheertahay heart attacks qof iska socdo wadnaha iska istaagayo bil kasta ugu yaraan 1 milyan oo qof ku dhimato ogow marka akhbaarta inuuska marka fiirsanaysid walwal iyo stress iyo cabsi ayaa ka sii qaadaysa hadda gaari leedahay waxaa halis u tahay inaad shir baa wareed gashid hadda iska tahay qof wadnaha dhibaatooyin ka haysto waxaa macquul ah inaad u dhimatid jirada ilaaha ahaayo waxa ugu fiican maanta qofka uu sameyn karo soo iskaga ilaaliya waxaas inaad badsatid vitamin D iyo zinc aanad gashatid face mask waa inaad diet leedahay waana inaad cuntaa cuntada faa'iidada leh sida ansalaatada oo kale ku dadaal inaad markasta gacmaha iska dhaqdid soonkana badso waa fiican yahay asagana nuuska oo negative ah iyo akhbaarta oo stresska kugu ridaysina ka fogow faa'iido ma leh daawadayga sharafta loo saas kuma kala harayno halka shay oo ugu muhiimsan oo coronavirus ka badbaadinayo waxa waaye waa inaad subscribe sameysaa ana like saartaa ana nice comment sameysaa daawadayga sharafta waa waska jeclayna iska ka dhigo intii la soo dhaafay hadda fiirsan ku soo dhawaa channelka inta soo socotana waa inaad joogtaa laana channelka waa channelkaaga video gan video gi si xigo qeyr badan assalamu alaykum wa rahmatullah